Soomaaliland dhexdeeda xilli kasta marka ay soo dhawaato doorashada madaxtooyadu waxa shirweynayaal qabsada xisbiyada qaranka kuwaasi oo lagu doorto hoggaan cusub oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku xigeenno iyo sidoo kale murashaxiinta xisbiga cidda noqonaysa haddaba xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhowaan isagu shirweynihiisii qabsaday ayaa soo saaray gudoomiye iyo murashax kala duwan kuwaasi oo jagada gudoomiyenimo loo cumaamaday Xirsi Cali Xaaji Xasan Cabdiraxmaan Cirra noqday murashax madaxweyne sidoo kale waxaa la sameeyay lix gudoomiye ku xigeen oo iyagu isku mid ah oo markii ugu horeysay Soomaaliland ay yeelato dhanka kale xisbiyada kulmiye iyo ucida waxaa jagada gudoomiyenimo ee xisbiga kulmiye ilaa haatan haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xisbiga mucaaradka ee ucidna waxaa haya Faysal Cali Waraabe haddaba waxaan eegi doonaa in lagu tartami karo jagooyinka hoggaanka labadaasi xisbi ee aan ilaa iyo haatan qaban shirweynayaashooda ugu horreyn waxaa muddooyinkani dambe jiray inay murashixiin ku dhawaaqeen inay u tartamayaan jagada gudoomiye ku xigeenka koobaad gaar ahaan xisbiga kulmiye sidoo kalena wararka qaarkood sheegayaan in xisbiga ucida la filayo isna inuu qabsoomo hoggaankiisana ay soo buuxiyaan xubno kale ugu horreyn xisbiga kulmiye jagada gudoomiye ku xigeenka koobaad waxaa u tartamaya Cabdillaahi Gaaxnuug Buraale oo isagu shaaciyay xilka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye xisbu xaakimka kulmiye ee talada dalka ku guuleystay muddo laba teermo oo hore ah isla markaana soo saaray laba madaxweyne mujaahid ama madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo iyo mujaahid muuse biixi cabdi madaxweyne muuse biixi cabdi maantana doonayo teeramkii madaxweynihii saddexaad inuu soo saaro biidnillaah aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid inaan isi soo taaga aniguna hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye ama gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in maxamed cilmi uu isagu ah agaasimihii hore ee wasaaradaha warfaafinta iyo xanaanada xoolaha sidoo kalena muddo ka tirsanaa xisbiga kulmiye uu tartamayo jagada gudoomiye ku-xigeenka madaxweyne muuse biixi aanu si rasmiya u sheegin in uu wareejinayo jagada gudoomiyaha halkaasi oo la filayo in gudoomiye ku-xigeenka koobaad uu noqdo gudoomiyaha xisbiga sidaasina booska gudoomiye ku-xigeenka ay soo galaan mas-uuliyiin cusub maxamed cilmi iyo Cabdillaahi Gaaxnuug Buraale labaduba waa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye muddana soo ahaa kura soo biiray iyagoo dhalinyaraa balse ilaa iyo haatan booskaasi oo uu fadhiyo Maxamed Kaahin Axmed lama shaacin in loo tartami doono iyo in kale dhanka kale xisbiga ucid ilaa iyo haatan ma jirto cid soo hadal qaaday amba sheegtay inay murashixiinta hoggaankaasi ay ka mid noqon doonaan waana kuwo laga dhursugayo balse waxay su-aashu tahay ma noqon doonaan xisbiyada kulmiye iyo ucid kuwo nidaam cusub oo ay kaga duwanaadaan xisbiyada kale sida uu sameeyey xisbiga wadani waa Maxamed Cali Xaashi telefishinka Badcas magaalada Hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus